amaanka magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa aad loo adkeeyay iyadoo magaalada lagu arkayo qaybo kala duwan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada sidoo kale waxaa ku soo qulqulay wafood kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedyada iyo dowlada dhexe ee Soomaaliya isla markaana ka qayb galaya munaasabad ka dhacaysa magaaladaasi taasoo ah saddex sano guradii ka soo wareegtay markii la doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee talada haya Cabdi Casiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaa magaalada horay u gaaray wafdi uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayna qayb ka yihiin wasiirro iyo xildhibaano deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa in ay magaalada soo gaaraan xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka isla markaana isku jira golayaasha kala duwan. Waxaana la filayaa magaalada inay soo gaaraan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug Saciid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, kuwaas oo ka qayb galaya munaasabadani oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku xusayo saddex sano guuradii ka soo wareegtay markii la doortay. Mas'uuliyiinta labada heer ee ku kulmaya magaalada Baydhabo gaar ahaan munaasabada xuska markii la doortay madaxweyne Lafta Gareen ayaa waxaa la filayaa in ay kulamo yeeshaan isla markaana ay diirada saaraan sidii loo jahayn lahaa marxaladaha kala duwan ee xilligan dalku uu ku jiro. Arinada CBA Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.